ergey isugu jirta ganacsatada Somaliland ayaa bilaabay dadaal ay isugu soo dhaweynayaan madaxweyne Biix iyo madaxda xisbiyada mucaaradka waxaanay bilaabeen kulamo kala duwan ay la yeelanayaan labada dhinac sida ay warar xogagaal ah ay u sheegayaan wargeyska Geeska Afrika ergadani ayaa waxa ay kulankoodii koowaad la yeesheen madaxweyne Biix oo aqbalay waxaanay kulankii labaad la yeesheen madaxda labada xisbi ee wadan iyo ucid oo ay la kulmeen Axadii iyagoo ka dalbaday inay aqbalaan inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka siyaasadeed soo kala dhexgalay iyaga madaxweyne Biix sida warku uu sheegayo waxa ay madaxda mucaaradku ku xidhan in wada hadal ay u furmaan iyaga madaxweyne Biix inay soo daayaan maxaabiista siyaasadeed ee ka xidhan xisbiga mucaaradka ee wadani kuwaas oo haatan ku xidhan xabsiga Madheera waxaana warku intaasi ku darayaa in ergadu shalay mar labaad ay la kulmeen madaxweyne Biix oo ay ka dalbadeen inuu sii daayo siyaasiyiintaasi isaga u xidhan si wada hadalladu ay u furmaan lama garanayo jawaabta rasmiga ee madaxweyne Biix ka bixiyay dalabka odayaashan ergada waxaase ay wararku sheegayeen in madaxweyne Biix amray in la sii daayo xubnaha siyaasiyiinta ee ka xidhan xisbiga mucaaradka ee wadani oo kala xoghayaha guud Khadar Xuseen Cabdi afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun iyo oday Cabdi Ibraahin Cabdille oo isla xisbigaasi ka mid ah waxaana suurtagal ah in maanta ay ka soo baxaan xabsiga Madheera